بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحقنا بعبادك الصالحين halkan waxaan ka gelaynaa casharkii toddobaad ee tafsiirka qur-aanka kariimka ee suuratulbaqara waxaa noo soo socday reer bani israa'iil khitaab ku khaas ah oo loogu sheegay nicmada ilaahay u galay si guud haddana lagu soo celiyey oo nicmadii si guud loogu baraarujiyey haddana loogu daray inuu ilaahay fadilay tafdiilkii maadaama uu keeni karo nicmada inaan lagu shukrin buu ilaahay markaa wuxuu ku amray taqwo iyo inay iska ilaaliyaan maalin aan sinah ciddii xuquuq lagu yeeshaa uusan isku furan karin halkan waxaa marka nooga bilaabanaya nicmooyinkii ilaahay uu galay faahfaahintoodii mid mid loo sheego faqaala tacaalaa markaasuu ilaahay wuxuu yidhi waid najaynaakum idii marka haddii la yidhaahdo darafnimadii bay ka baxday sida ra'yiga yar wadkuruu baa marka usoo qadaraysa wadkuruu waxaad xusuusataan ama aad ka sheekaysaan id waktigii ka sheekeeya haddii sidii raajaxay ahayd la yidhaahdo darafnimadana kama baxdo waxaa markaa lagu tacallujinahayaa oo darafnimo iyadoo lagu nasbinahayo nicmadii hore baa lagu xirhayaa markaasuu macnihii noqonahayaa wadkuruu nicmatii xusuusta id wakti aan inii nicmeeyey nicmadii xilli aan inii galay markaa xusuusta bay noqonaysaa najaynaakum buu ilaahay yidhi adinka aan ini badbaadinay aabbayaalkiinnii hore baan badbaadinay min aali fircawna fircoon atbaacdiisii iyo dadkii raacsanaa baana ka badbaadinay cidda uu fircoon talada ula noqon jiray oo xiriirka ay lahaayeen waa atbaacdiisii ee baan ka badbaadinay aabbayaalkii maxay ku samaynayeen atbaacdaas fircoon aabbayaalkood yasuumuuna xaalay inay dhadhansiinayaan ama yasuumuuna xaalay inay ku kallifahayaan yasuumuunakum adinka xaalay inay ku kallifahayaan aalu fircoonkaasu suu'a alcadaabi cadaab midkiisa xun ka cadaab ugu daran bay in ku kallifahayaan cadaab oo dhan oon marka wada xun baa suu'ul cadaab la yidhi midka ugu daran midkiisa ugu foosha xun yudabbixuuna xaalayna gowrachayeen cadaabkii foosha xumaayay kula kachayeen baa la faahfaahshay yudabbixuuna xaalay gowrachayeen abnaa'akum bay cadaabkaa xun inu ku kallifahayeen abnaa'akum wiilashiina ay gowrachayeen yararka ah wayastaxyuuna ayna noolaynahayeen oo nolosha u daynahayeen alxayaadkii nisaa'akum haweenkiinana ay nolosha u daynahayeen gabdhihiina yararkaana farahay ka qaadahay saasay ciqaabka noocaas ah markay inu ku samaynahayeen oo aabbayaalkiina ay kula kici jireen baa alla ka badbaadiyey wa fii daalikum marka sababtu maxay tahay saasay u yeelayeen abnaa'akum wiilashiina kuwa yaryar wayastaxyuuna nisaa'akum haweenkiinana way baaqi yeelahayeen yacni yatlubuuna xayaatahum noloshooda bay dalbahayeen oo waa daynayeen inay sii joogaan sababtay marka saa u yeelahayaan asbaabo kala duwan baa lagu sheegay asbaabahaasoo isugu tegahaya inta yacni qadarka la isaga waafaqsan yahay inuu fircoon boqortooyadiisa u baqay inay reer bani israa'iil ka qaadaan sababtaasna hadhow waan faahfaahin doonaa wa fii daalikum buu ilaahay yidhi midkiinaasna warooy midkaas nimankiinaan reer bani israa'iiluhu kaas la soo sheegay oo cadaabka ah waxaa ku sugan
بلاء امتحان باكو سغن امتحان كاسو من ربكم ربكين حقي سكا هذا امتحان كاسو عظيم وين بلدا سدا امتحان كايا دبك لوغو مغعابو با نعمدنا لوغو مغعابا markaas haddaan beledii ku fasirnay dhibaato haddaan ku fasirnay alcadaab baa markaas ismashaaru ku dhacaya cadaabkay kuwaas aabayaalkiin ku kacahayeen kula kacahayeen dhibaato weyn oo alle ilaahay xaggiisa ka timid oo laydinku ciqaabahaye baa ku sugan haddaan balaa'untii ku fasirno midkaan la yidhaahdo nicmana nicmayna daalikum markaas waxaa loo celinaya badbaadintii وفي ذلكم ورويكا متكاس بدبادينتاس آبيالكين لبدباديي بلاء باكو سوان نعمين تاسو من ربكم ربكين حقي سكا هاتي بلاها سي نعمين تاسو عظيم مدوين وإذ وقتنا نعمدان إني قلنا إلهي حصوص تبي تاسو أن نعمدي كوباد ولا فهفهشي إن لباتدا آدك أحن وددكي إن المهينا لقلايو haweenkiina dadkii cadowgooda ahaa markaas ay gacantooda galaan lagu sameeyo dhibaato culus ah badbaadinta laga badbaadiyay marka waa nicmo weyn wa id waqtina ilaahay nicmadan inii galnayna ka sheekeeyo xusuusta faraqnaa aan kala socnoon kala dilaacinay bikum liajlikum adinka dartiin albaxra badii aan u kala jeexno u kala socnay badii wadooyin aan ka furnay فأنجيناكم مركز آنيني بدباديني هفتدي هفتون لهايدين بأني كبدبادي قولكي إني دبتشوغي أو فرعون وإن كبدبادي انتاد بدي دايقيا إنك غسمينو بدي آنك لسوعني فاسكو بدبادي وأغرقنا آن هفتيني آل فرعون إيا أتباع دي سينا آن هفتيني والحال بان وليب هفتيني أنتم أدنكو تنظرون أديجيسان أدينكم عندها كوهية سيدلو هذا لكن هذا واجا مركي لو يراد waa halaagsamay waa faa'iido laakiin hadaad ba arkaysi suu halaagsamay waa ka sii daranta wa antum xaaladinku tanzuruna aad eegaysaan oo fiirinaysaan marka baddu ay isku daboolmayso ayaga korkooda baana haftaynay bu ilaahay wa id markaana ka sheekeeya nicmadii aynii galnay id xilli baana nicmada aynii galnay abayaalkiina u galnay waacadnaa muusa nebi muuse aan u yaboohnay wacadnaa haddii la yidhaahdana waacadnaa muusa nebi muuse aan ku ballannay 40 leylatan ee habeen baan ku ballannay yacni tamaama 40 leyla 40 habeen dhammaystirkeedaan ku ballannay oo 40 habeen markay taam noqoto haddaan yacni mudaafka macnaha xoojinaya oo wuxuu noqonayaa 40 habeen markay taam noqoto kadib baa ballantu tahay in tawraad la soo siiyo marka waa tamaamka 40ku markay dhammaystiranto weeye ballantu oo qabto laakiin haddii 40ka toos loogu tacallujiyo waxaa soo baxaysa 40ka habeen mid kasta oo ka mida baa ballanta la qabanaya mid kasta oo ka mida baa ballanta ahaa uu noqonaya ثم دبديد ساسوي تخي مدكدب اتخذتم ما دينكو كدغتين العجل دبيغي يرى بعد إلها كدغتين من بعده من نبي موسى كدب من بعد ذهابه تجتانكي سماشي بلانت الله قبطيو آدي كدب بعدنا كدغتين دبي إلهي دبي يرى دلعه إلهي كدغتين والحال بعدنا كدغتين أنتم أدنكو ظالمون كوا ظلم سميي آتهين كدغشدا دبيغا آد إلهي كدغتين رشأة ظلمي بعدكو سميسين عبادتي با ماشي لوغو تلقلي ميلان أهين بعد لا آتين ثم دبديد عفونا آن عفيني نعمدا marka aynii galna xusuusta cankum xaggiina aan sakin saamaxnay min bacdi daalika kaas oo ka yeelashadaas aad dibigii ilaah ka dhigateen kadib baana iskakin saamaxnay
lacallakum si tashkuruuna aad nicmadayda ugu shukrisaan aan inii galnay tanna nicmooyinkii bay ka mid tahay oo ayagoo nebi muuse oo kitaab la siiyey oo loo ballan qaaday inuu soo qaato say ugu camal falaan ugu intifaacaan waa nicmo weyn nicmadii noocaas ahayd ayagoo ugu amaal guday markii saa nebi muuse u tegey muddo yar kadib uu maqnaa muddo kadib intuu maqnaa bay dibi ka dhigteen sida suuradaha kale ilaahay ku faahfaahin doono saamiri uu u sameeyey dhal dibi wax u eg bay ka dhigteen ilaah nicmadaas in loogu amaalgabo sidaas waa wax xun oo aad u fool xun waa antum dhaalimuun bu ilaahay waa dulmi meeshii ugu dambaysay ina shirka la dulmun cadiim saasay tahay baa nicmadu maxay tahay ilaahay waxa saasoo heerkaa gaarsiisan inuu inka cafiyo lacallakum tashkuruuna saad markaa u shukrisaan waid waqtina nicmadii aan inii galnay xusuusnaada aataynaa aan siinay muusa nebi muuse alkitaaba kitaabkii aan siinay towraad ah walfurqaana kala saaritaankii xaqa iyo baadilka la kala saarana aan siinay waa isla kitaabkii baa sifaadkiisa ay ka mid tahay oo markaa waa cadfu tafsiir buu mufasirkan u dhihi doonaa ama waid waqtina nicmadaan inii galnay xusuusnaada aataynaa muusaa aan alkitaaba siinay kitaabkii towraad ahaa walfurqaana kala saaritaanka baadilka iyo xaqa la kala saarana oo mucjizaadka kaleetaana ah siinay labadaba lacallakum inaad tahtaduuna hanuuntaan darteed baana u siinay oo baayida aad ka hanuuntaan kitaabkii ilaa hanuun buu wataaye waxaa isaga munaasabka ah waid waqtina nicmadan inii galna ilaahay xusuusnaadu qaala muusaa nebi muuse uu yidhi liqowmihi tolkiisii iyo raggii uu ku yidhi qowmkii reer bani israa'iil oo dibiga caabudeen yaa markuu ku soo noqday uu ku yidhi yaa qowmi qabiilkaygiiow innakum adinku dalamtum waxaa dulmiseen anfusakum naftiinnii baa dulmiseen oo khasaariseen oo kayr ilaahay baad caabudeen biitikhaadikum ka yeelashadiinnii sababteedaadna ku dulmiseen alcijla dibigii dhasha ahaa ilaahan aad ka dhigateen fatuubuu marka noqda ilaa baari'ikum allihii khaaliqiinna ahayoo ina abuuray adinkuun jirin in soo saaray u noqda dibigan adinku aa samayseen ilaah ma noqon karee faqtuluu noqoshadiinnuna waa saanoo faqtuluu waxaad laysaan oo dishaan anfusakum naftiinna dila oo naftiinna dila yacni qofku hays dilo qof kastoo intiinii dibiga caabuday ka miduhu asagu hays dilo buu lafdiga daahirkiisa u noqonaya mufasiriintu laakiin waxay leeyihiin qofku hays dilo ayadaaba dembi ehe yacni qaarka ini ka miduhu qaarka kale ha dilo weeye maqsuudka qur-aanka yaa wax dilahaya intii beriga ahayd baa markaa dilaysa intii aan caabudin baa waxay laynaysaa intii caabuday ama intii laba safla laga dhigaa liislaaya taas waa aaraa kala duwan laakiin marka koowaad faqtuluu anfusakum dila oo qaarkiin qaarka kale ha dilo saasay ku fasiray daalikum waroy kaas baa dilkaas asaas yeeshaan waa khayrun khayr badan lakum adinka inay khayr badan cinda baari'ikum allihii ina abuuray agtiisana inkugu khayr badan khayruntii haddaan ismu tafdiil ka dhigno waa hamsadii laga gooyey afcalka ama oo markaan yay ka khayr badan tahay inaad macaasida ku sii socotaan bay ka khayr badan tahay inaad toobad keeni weydaan bay ka khayr badan tahay marka ismu tafdiilku baabkiisii ma noqon karaa ilaa taasu khayr ma leh khayr buu leeyahay macna daalikum ama waxaad tidhaahdaa daalikum waroy midkaasoo dilkaas aa isdishaan khayrun khayr weeyaan waa mid wanaagsan lakum khayrkaasoo lakum adinka inay sugnaaday taan khayrkii laftiisa aana ismu tafdiil ka dhigay cinda allaahi ilaahay cinda baari'ikum allihiina abuuray agtiisana fataaba markaasuu ilaahay calaykum korkiina buu toobadii ilaahay ka aqbalay
intii la dilana ilaahay toobadii waa ka aqbalay kuwii noolaayoo harayna waa u dembi dhaafay innahu maxaa yeelay ilaahay huwa tawwaabu waa alla toobad aqbalitaan badan arraxiimu naxariis badanoo mar kasta oo intii hadeer la dembaabay haddana uu cafiye lagu noqday sidii buu ula taagan yahay atawaab waid waqtina nicmadan inii galnay xusuusnaada su-aal baa marka tan la iska weydiin karaa markii la yidhi nicmooyinkii baa la tirinayey waxaana nicmooyinkii lagu soo daray in la yidhi islaaya adinkii islayntii soo ciqaab maahan yacni waxa weeyaan muraadku waxa weeyaan nicmadu waxa weeye toobadoodii in la aqbalay sababtii toobadooda lagu aqbali lahaana ilaahay waafajiyey islayntiina ilaahay markaa makaniyey xaggii diinkooda markii loo firiyo aakhiradoodii waa shay weyn inay khasaare ka badbaadeen waid waqtina nicmadan inii galnay xusuusnaadu ilaahay yidhi qultum aad tidhaahdeen qayb adinka in ka mid a reer bani israa'iila yaa muusaa muusow lan nuumina laka adiga ma kuu qirayno oo ma aan kuu rumaynayno maxaynan rumaynayn towraad inay xaq tahay waxaan aadna amartoona leedahay inaadna laa islaaya tiri inay dhab yihiin waxay rabta ha noqoto xataa ilaa baanan kuu rumaynaynin nara allaaha ilaahay aan ka aragno naraada waxay noqon kadhaa aan ogaano naraa aan ku ru'yoonno naraa aan indhahayaga ku aragno intiiba waa u sugna jahratan baa marka warkii ixtimaalka ka saaraysa xataa ilaa nara allaaha ilaahay aan ka aragno jahratan muuqaal aragti muuqaalana aan aragno toos ah indhahayga فأخذتكم مركاس أين قبطي مركا انتا ساتر أهدين فأخذتكم أي إن قبطي الصاعقة قيل أي إن كنا هنقر في قيل إن كنا والحال أو مركاس آدمتين والحال أنتم أدنكم تنظرون آد إيجيسان بين إن كنا متكين وأركها يو ككلسي نفتو وقبحيس متكسين لا أقوى أسألكم باب عليه ثم دبديدنا بعثناكم مركا كدما إن صون وليني إن صار من بعد موتكم لمشدين كدبان إن صار لعلكم تشكرون سان نعمة وشكر سان إن كون نعميني بعث قاصلين صار هل كاسين نعمة مركا كتشبه إن لسون وليي أو توبدي مركاس أي وافج وظللنا أنه سني مركينا حصوصنا ذا نعمدان نيقلنا ظللنا أن هوس كدقني عليكم كركينا الغمام ضرورتي أن هوس كدقني أما ضرورة جلسان الغمام عاتكي وأنزلنا أن دجني عليكم كركينا أن كدجني المن ملب عركي ملب عركي والسلواء هي شنبرها سلوى اللي يراهد وحيابه شنبره وإك أما لفتو طبعا سلوى وشنبرها نوع كلوا وقلنا أنا نري كلوا عنا من طيبات ما شيء رزقناكم أن نكو رزقني كوي ساء معانك هو وناكسن عنا نري لكن سيدي مركا إن يرين آد محو هاي نعمدي آد كوكي برتين وما ظلمونا بي إلهي مركز نما أيسا ظلمين أنك أحبانك ما يقادين ولكن كانوا وحيسا أهايين يظلمون إن يظلميان أنفسهم نفتودا إن يوحوك يستان بي أهايين سائقابك وحاسك رشاء أيقا أنبكسا نقنية وملبك عركا لوغا سودتي شمبرهاس iska imaanahayo marka intay qabsadaan nin walba dantiisa ka bogan haya xilliga ay dhacday suuratul maa'ida baa quraanku ku faahfaahin doona laakiin halkan nicmooyinkii baa lagu tirinay tiihi intay ku jireen bay noocaas ahay wadkuruu buu yidhi ilaahay waxaa xusuusataan nicmadayadii id waqti aynii nicmaynay najaynaakum ay aabaa'akum baan badbaadinay aabayaalkoodii in la badbaadiyaa loogu amaal sheegan markaasuu yidhi walkhitaabu bihi qowlkan ilaahay hadlidda lagu hadlayo
وإذ نجيناكم تان وما بعده يوحى كدم يا هذا الكلو هلا هيا للموجودين بأصنا ذي كوي شرين في زمن نبينا شوقين نبي وقت صلى الله عليه وسلم بما شيء بان لقول هذا هي أنعم على آبائهم آبيال كودي لوج نعمي تذكيرا لهم حصوص دراديد بان وأيق لقول هذا بنعمة الله تعالى إله نعمة صلى حصوصنا هيو oo nicmadii aabayaalka loo galay adigii sharaf bay ku tahay wax lagu galay midda kale haddaan aabayaalka nicmo intii loo galay aan la kala sheegin adigu maadi jirin xilligan marka waa nicmo adiga ku soo noqonaysa yasuumuna min aali fircauna buu marka ilaah yidhi aalka waxaa la dhahaa qofka qaraabadiisa waa la yidhahda atbaacdiisana waa la dhahaa iyo dadka ku ra'yiga taabiciinta oo ahlu diin waxaa kaloo aalka la yidhaahdaa shaqsiga laftiisa waa la dhahaa adkhiluu aala fircauna fircaun laftiisa buu noqon karaa aalka waxaa kaloo la yidhaha asraab wiiryaamada biyaha aad moodaysidoo marka harkaa muuqata alaalatu markii ta la geliyana xaaladda baa la yidhaha alaalatu xaaladda maanta marka maxaa laga wadaa aalkii fircoon qaraabadiisii iyo qabiilkiisii reer qibdi ahaa oo camaaliqada qolooyinkaas ahaa isagoo ka midka ahaa waa dhici ka dhaha ilaa kuwana waa reer bani israa'iil la hadlaya reer bani israa'iil waxuu abtirsanahayaa nebi yacquub reer masar ma ahayn markii nebi yuusuf oo ina yacquub ahaa intii la qafaashay oo qolo laga iibsaday walaalihii ka iibsadeenoo ay masar geeyeen masar uu aakhirkii madax ka noqday xilligaasoo fircoon kasii horeysay muddo badan ka horeysay xilligiisa baa aakhirkii waa kii aabihiis iyo walaalihiis raroo masar dejiya saasaa reer bani israa'iil masar ugu abuuray marka waxaa maanta qabiiladiisii baa kuwan ciqaabaysay ama markaas waxaa la dhihi karaa waa intii ku ra'yiga ahayd oo atbaacdiisii labada mid la dhaxab laakiin aalku wuxuu uga duwan yahay baa la yidhi ahlunta wuxuu uga duwan yahay aalka cid magac lahoo sharaf leh sharafkaas ama mid xaqiiqa ha ahaato sidii aalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam nebiga loo idaafay ama sharafku mid siduu asagu qaba ha ahaato ama adduunka xaggiisa ha ahaato sida fircawn oo kale aalu fircawn wax qof magac leh qadar le keliya ha loo idaafeeya ahlunkiisa wax kasta loo idaafeeya marka waxaa tidhaahdaa aalu fircawn waa atbaacuhu wa ahlu diinihi waa kuwii ku diinka ahaa fircawnna waa ismu malikil camaaliqati nimanka camaaliqada la yidhaahdo yacni reer camliiq boqorkoodii magaciisa weeyaan awlaada camliiq ibni laawida ibni iram ibni saam ibni nuux camliiqaasu gala waa fircawnkaas waa boqorka yacni qoladaas boqorkooda ee lagama wado qof hebel ahoo fircoon la yidhaahdo sidii kisraaba loo dhaho boqorka muxuu ahaaye reer faris qaysar loo dhaho boqorka reer ruum najaashi loo dhaho boqorka xabashida tubac loo dhaho boqorka yamanta waa magac guudkaas waa laqabka yani laakiin asaga fircawn uhu magaciisu waa la isku khilaafsan yaha waxaa la yidhahda waxaa la yidhi qolo fircawnkaanu marka faraacinadii hadda waxaa la leeyahay kuwii jirkooda ilaahay marka uu halaagtiye soo saaro suuratu yuunus ilaahay ku sheegayo falyawma nunajiika bibadanika faraacinadii ayagoo jirkoodii yaallu hadda dhooban yahay fircoonkee ka yahay mid uun ka miduhu ka yahay faraacinadu waa uun boqoradaas ahay marka fircoonkii talinahaya xilligii nebi yuusuf iyo kanu isla mid maahan maxaa yeelay waxaa u dhaxaysa labadooda fircawna muusa nebi muuse fircoonkii xilligiisa joogay iyo fircoonkii joogay xilligii nebi yuusuf 400 oo sana u dhaxaysay وهو الوليد ابن مصعب ابن ريان با فرعون كان magaciisa la dhahaa magacyaalkiisaasna waa la isu khilaafay qof wax buu ka sheegaa marka yasuumunakum saamada saama wuu ku kalifay waaldiya saama wuu ku kalifay waxaa kaloo saamada la yiraahdaa midkan la yiraahdo waa uu dalb soomkii gorgoradii musaawamadii gorgoradii wuu dalbay marka waxaasuu ku dalbay qofkii la doonaya saamadii waxay kaloo noqotaa xoolihii isaamada soofinta xoolaha la soofiyo waa diritaanka marka macaanida marka u fiirisid
yasuumuunakum haddaad kallifkii ku magacowdi laba mafcuuloo toosay qaadanaysa yasuumuunakum waxay idinku kallifayaan yudiiquunakum waa kaa yidhi waxay ina dhadhansiinayaan ku kallifayaan suu'a alcadaab cadaabka midkiisa foosha xun haddaad tidhaahda yasuumuunakum waxay ku soo dirayaan korkiina markaa suu'a alcadaab isaamadii haddii way ku sii daynayaan cadaab xun yasuumuunakum adinka waxay inila doonahayeen yasuumuuna lakum waxay inii dalbanahayeen suu'a alcadaab ashaddahu bicadaabka midka ugu daran waljumlatun xaalu min damiiri najaynaakum taa laga xaalinaya yudabbixuunadaas marka waa bayaanu limaa qabla cadaabku noocee ahaa foosha xun isagii baa la faahfaashay marka waa wuxuu ka horaya caddoon iyuu yidhi abnaa'akum almawlidiina wiilashii yararka ahaayoo la dhalay way gowracayeen wayastaxyuuna yastabquun nisaa'akum haweenkiinana way baaqi yeelahay nisaha waxaan laga wadaa gabdhiha iyaguna yararka ahaa laakiin maxaa haween loo yidhi wiilashiiba abnaa baa la yidhi rijaal lama dhihin waxaa ayaga nisaa looga cabiray maadaama la daynayo way sii joogayaan markasi haween waaweyn ayagu noqonayaan cadaabkaas marka foosha xun oo ilaahay qaybtaas uu ka sheegay baa culummada mufasiriinta wa qaybay marka ka faahfaahsan wuxuu yidhi qaala wahb bnu munabbih kaana banuu israa'iila asnaafan bay ahaayeen qaybo fii acmaali fircoon shaqooyinkiisa bay qaybo ku ahaayeen midka xoogga lahu yaqdacu lxajara dhagaxdu min aljibaali buuraha ka soo jiri jiray daaruu uga dhisayaa marka hadaa sinf waa nooc qaybna yanqulu xijaarata dhagaxda iyo wadiina dhoobadii buu soo guurinayaa libinaa'i qusuuri si daarihiisa loo dhiso qaybu yadribu lamina bulkeetiguu jarayaayo wayadbaxu laajura dhoobadii buu karinayaayo si ay jilay u noqoto guryaha lagu dado qaybu waa najaaro waa farayaama qaybna waa xadaado waa birtume kuwii aan tabar lahayn ka waran oo aan waxaas qaban karin waducafaau minhum kuwa tabarta yarna tudrabu calayhim iljizyatu baa la saari jiray jizya xoolaha la saaray maalin kastay bixinayaan qofkii qoraxdu uga dhacda isagoon bixinna waxaa la yidhi intii la xiraa madaxa loo hoos marinaya bilbuusaa u xirnaa wannisaau haweenkiina yaqzilna waxay samaynayeen alkataana laaskaas ama meerax weekahaasay samaynayeen wayansijnahu marka suu'ul cadaabkaas foosha xun bay marka ku samaynahay waxaa la isweydiin karaa marka sababtaas oo dhan muxuu ugu samaynahay markaasuu wuxuu yidhi riwaayad sidoo asagu ra'yigan buu maray mufasirkan waxay saa u samaynayaan waa liqowli bacdi alkahanati kuwa kaahiniinta ah waxsheegyada qaarkood qowlkooda lahu fircoon ay ku dhaheen ina mawluudan yuuladu cunug la dhalahayo fii bani israa'iila laga dhalahayo reer bani israa'iil waa yakuunu sababan noqonayo lidahaabi mulkika boqortooyadaada tegitaankeeda ay tagto taasaa kuu baas tegi doona boqortooyadaada u sabab noqon doona ama maahane waxaa la yidhi asagaa ru'yooday oo wuxuu ku ru'yooday naar ka soo baxday meeshan la yidhaahdo baytulmaqdis markaasay intay timid bay guri kasta oo reer qibdi leeyihiin waa gubtay guryihii reer bani israa'iilna ma aysan taaban arrintaasuu marka la walaacay kuwii markuu u fasirana waxaa la yidhi nimankaanu waa kuu baas tegi doonaan taana marka arrinta ku kaliftay wuxuu laayay marka caruurtaas uu laayay qiyaaso badan baa laga bixiyey hadda cilmiga ilaahay agtiisu yahay riwaayad saxiixana meeshii ma taalo marka waxaa la yidhi wuxuu dilay baa la yidhi 12,000 12,000 oo cunug riwaayooyin kaleetana 40,000 markaasaa geeridii odayaashii bay ku baatay odaygiina waa dhimanayaa cunugii wiilkiina waa la dilahayaa meeshiiba marka dad la-aan bay soo baxay markaasaa waxa u yimid ru'asaa'u lqibdi baa ilaa fircoon u yimaadeen madaxdii reer qibdi waxay yidhaahdeen warina almowta qad waqaca fii bani israa'iil raggii waaweynaana waa dhimanayaan caruurtiina waa talalaynahayo marka shaqadii baa nugu soo baxsanaysa fayaqacu lcamalu calayna markaasuu fircoon wuxuu amray an yudbaxuu sana in la gowraco wayutrakuu sanatan wiilasha sanana la daayo fawulida haaruunu waxaa la dhalay asaga fi sanati alatii laa yudbaxu fiiha sanadii gowrac la'aanta ahayd baa nebi haaruun ku dhashay nebi muusena wuxuu dhashay fi sanati alatii yudbax sanadii wax la gowracayo waa tii qisadiisu hadda qur-aanku meelo kale uga sheekeyn in lasoo qaaday oo qisooyin kale ka dhex wa fii daalikum alcadaabi aw ilinjaayi midkaa ku fasirtay balaa-untay ku xiran tahay ibtilaa'un imtixaan iyo balaa ku sugan aw incaamun ama nicmayn baa ku sugan oo min rabbikum rabbigiinana ka ahaatay nicmadaas ama beladaas oo cadiimun wey waxaa kaloo uu ilaahay yidhaa xusuusnaataan id faraqa iyo falaqa intii waa isla mid labadoodi iyo fasala wixii dhammaan waa isku mid
فرق هدي لشده iyo faraqa haddaan la shidina isla macnihi waa isla intii wixii uun labada maada isdheeraan lahaayeen labada siiqo maada ahaan waa isaga macno oo taksiir iyo tadciif uun kaliya isdheeraanaya markaas la yiri faraqnaa waan kala soocnay bikum bacdii baa laba si lagu fasiro bisababikum yani adinka dartiin baan saa u yeelnay albaxra xataa dakhaltum ilaa aad ka gasheen haaribiina min caduwikum adinku ka xarqay ama in bacda waxaa laga dhigo aalo baa la heli karaa oo la yiraahdo faraqnaa bikum adinkan waxa aan ku kala jeexnay albaxr ay markaa noqonaysaa macnihii hore wuxuu noqonayaa badda intiina gelin baa la sii dilaaciyay dartiin saad u martaan baa loo dilaacay ta dambana haddii aalo laga dhigo wuxuu noqonayaa adinkaaba noqday wixii laydinku dilaacinayo socdaa la yiri baddii mara meeshii marka aad ku timaadaanba markaasay inay banaynaysa ee ka hor lama sii banayn labadaa macnoba baxrigu wuxuu ka yimid baa la yiri dilaacinta xaggiisa albaxr dilaacinta waxaa loo yaqaanaa waa biyahaas badan oo ama dhanaanka amaba aan ahayn wamaa yastawi albaxraani waa ka ilaahay yidhi hadaa cadbun furaatun saa'iqun sharaabu waadaa milxun ujaaj labadiiba inuu noqon karo baddi biyaha macaanka iyo biyaha kaleba qur-aankii uu ku cadiyay marka kelima ahaan waxay ka soo jeedaa dilaacinta waa la yidhi sida qur-aanka ilaahay ku yidhi maa jacala allaahu min baxiiratin neefkii dhagaha la jeexay ama waxay ka socotaa baa li al-ittisaac waasac noqoshada sida loo leeyahay hebel waa baxri deeqsi oo kale iyo tabaxara fil cilmi cilmigu bad ku noqday iyo waa waasac waa ku waasac noqday labadaa mid baa ishtiqaaqay fa anjaynaakum min algharaqi haftaanshihii baan ilaahay inka badbaadinay iyo colkiiba aalu fircawn baa halkan la sheegay qawmahu buu yiri marka mufassirku ugu fasir ilaa aalka maxaad ku soo fasirnay waa atbaacdiisii marka meeshii kaaga muuqanaya waxa la halaajiyay waa atbaacdii asagii kuma jiro quraankii baa meelo kale tacadeynaya markaas meelo kale quraankii ku cadeynaya marka waa maantay waxaan aalkiisii kaliya hal ugu gaabsaday la asagii waa un la socdaay meelo kale lagu cadeeyay laakiin waxa halaagsan uu ku jiro wa antum tanzuruna ila indibaaqi albahri badi calayhim korkooda ay ku daboolantay nadarka waxaa loo isticmaalaa markii ilaa lagu tacadisiyo fiirinta wixii markaas aad fiirinayso isha marka aad ku haysid iyo aragtida waxaaga aragtid markay rabaan aad aragtid labadaba waa marka wa antum tanduruuna haddii la dhaho ila indibaaqi albahri calayhim badda ku daboolmid ay ku daboolmaysaad arkayseen haddii la dhaho macnihii wuxuu noqonayaa markii baad indhaha ku shareerayseen oo indhaha ku hayseen haddii la yiraahdo maya meydkoodii baad aragteenna waa un aragtida caadiga ahayd markaas ee markaasaad fiirinayseen maaha kadib baa baddu soo tuftay oo meydkooda la tuso labadaba waxaa marka la yidhi dadkaas kuwaan badda laga badbaasho reer bani israa'iila maxay ahayd kuwaan la haftay intee bays ahayd cilmigaas ilaahay un baa horta og riwaaya saxiixa male laakiin mufassiriintu cadadyaal badan un bay sheegaan waxaa ka mid ah kaana banu israa'iil faa'idatun min shaa'id fi dalika alwaqti waxay ahaayeen 620,000 620 bay ay ahay kuma jirin 20 jir ibnu 20 sana lisaqarihi walamnu 60 kuma jirin likbarihi weynankiisa intaa midna kuma jirin maalintii ay misr soo galeenna waxay ahaayeen maca yacquuba nebi yacquub maciisa ay la soo galeen hore oo aan nidhi waxay ku abuurmeen masar 72 insaana 72 qof bay ahaayeen waxaa u dhaxaysa markaas muddo 400 sano oo maa bayna rajulin wa imra'atin marka saasay u bateen bay heerkaasi gaareen muddadaas 400 sano bay intaa ku tarmeen markii laga reebo dadku gowracay u laayay fircoonna dadkiisu maxay ahaayeen xilligaas 1000 hal milyan iyo 700,000 iyo 700,000 وكان فيهم 70,000 تضباطا كن بان كجدو من دهم الخيل فردا من مدعو أو سهنايين من كاس waxaa la neef qashay markii nimankii waa tageen wuxuu neefka beerkeeda inta aan cuninin intaasoo ciidan hala ikeen saasa lagu raacay waxaana soo socday waid wa'adna bi alifin buu ku sugan yahay wa'adnaadaas iyo waduuniha iyo alif ka sokayba wa'adna iyo wa'adna alif la'aanta waxa akhriya abu amr inta kaleetana aliftay ku akhriyaan wa'adna marka waxa la yiri labada qiraa'ad ay quraanka asaga isfasirahaye riwaayadan waa qiradan wa'adnaahu mufaacala marka tusin mayso ee aslu ficilkii bay tusinaysaa wa'adna maadaama qirka waan ballanay
wax ballan baan isu qaadnay asna ballan buu nebi muuse ii qaaday ana waan u qaaday buu macnihii ila noqonaya dib mufacala laga dhigo marka qiradan wacadnaa ah oo ah ilaahay uu leeyahay anaa u yaboohay oo markaasaan ku siinaya ama maahane waxay leeyihin mufacalada lafteedii ayana way socon kadhaa oo nebi muusena wuxuu ilaahay u yaboohay towraad inuu siiyo nebi muusena wuxuu asna ballan qaaday inuu meeshii lagula ballamay uu tago marka mufacalada ayana saasi ku soo nuqdihi waa kaa yidhi oon waxaan siinaynay nebi muuse cinda inqidaa'ihaa muddadaa dhammaadkeeda agteedaan atowraata siinay litacmaluu bihaa saad ugu camal fashaan nicmooyinka ilaa ayaga loo sheegaya ka mid tahay muuse marka waxaa la yidhi nebi muuse waa kelimo cajami ah marka ayadu ishtiqaaq carbeed ma leh laakiin waxa ay culimmadu leeyihiin waxaa laga keenay min awsaytu waan xiiray timihii ama oo maasa yamiisu wuu xaragooday baa laga keenay waa muusa alxadiid bay leeyihin muusahan ma ah muusa alxadiid waa yacni sakiinta timaha lagu xiro taas weeyaan mid laga hadla muusa muusaagan nebi muxuu ahaayey nebiga magaciisa hadda waa kelimo cajami ishtiqaaq carbeed maxaa isaga jira laakiin asalkiisu waxay ahaayeen baa la yidhi muu oo biyo ah luqadaasuu ku yahay cibriga muxuu ahaayey biyo iyo shaa oo geed ah oo biyo iyo geed baa yani laga soo qaadoo la dhigay qisadii ku saabsanayd markii la qaxinayay markaasay carabtu markay kelimadaas soo naqlisay bay waxay u beddeshay shiinkiisiin saasna waa la dhahay uma takhatum alcijla itakhadadii laba mafcuul bay ama qaadataa ama hal mafcuul bay qaadataa hadday laba mafcuul qaadato macnaheedii waa sayara afcaalu tasyiirkii bay noqonaysaa haddii ay hal mafcuul qaadanaysana waa itakhadadii ahayd wuu samaystay wuu kaydaystay wuu farsamaystay shaygii buu sameeyey tanna wuu ka aaminoo saasuu ka dhigta weeyaan middan tasyiirka marka teebay tahay wuxuu marka shiikhaanu asagu leeyahay mufasirkaanu mafcuul buu usoo qatay uma takhatum alcijla waxaad ka dhigateen alladii saaqahu lakumu saamiriyu inii soo dhalaaliyey ilaahan qisadiisa suuratuu ku imaan doontaa daaha ilaahan baad ka dhigateen mafcuul baad marka usoo qatay haddii marka hal mafcuula loo yeelana maxay noqonaysaa uma takhatum alcijla dibi baa samaysateen tafsiirkan marka uu maray wuxuu ku rajaxnaanahayaa laba siyaabood midu waxa weeyaan uma takhatum alcijla dibi baa samaysateen markii la yidhaahdo waa iyagii baa ilaa lagu ceebaynahayaaye dibiga ma aysan wada samaysan ee saamiri keliyaha sameeyey taas marka waxa ay noqonaysaa in ayaga qof ka miduhu wuxuu sameeyey ayagii oo dhan lagu ceebaynahayo waana socon ka dhaa lafteediyo maadaama aysan ka qabanin qofka waa loo nisbeeya qoladan wixii ka qaban taasaa marka tafsiirka kalena waxaan ka wadaa tafsiirka kalena meesha asna xoogaa uu looga rajaxnaanahayaa waxa weeyaan qur'aanku kelimadan meelo badan buu sidan ku soo celiyey hal meelahoo itakhadadii mafcuul labaad qur'aanku u sheegay laguma arko laakiin macnaha haddii la eego tafsiirkaasaa xoog badanoo uma takhatum alcijla haddaan dhahno dibigii baad ilaahan ka dhigateen taas waa eed wada qabanaysa saa ilaah ka dhigashada waa wada sameeye laakiin asaga samayntiisa maysa wada sameeye saasuu marka tafsiirkan ku xoog min bacdihi ay bacda dahaabihi nebi muuse tegitaankiisii kadib ilaa miicaadina yacni damiirku muuse u noqonayaa laakiin mudaaf baa la qadarhayaa macnihi saas marka waxaa la yidhi min bacdihidaas iyo humadiina taraakhi bay keenaysaa marka laga dhigtay ballan intii nebi muuse loo qabtay iyo dibiga markay iyagu ilaah ka dhigteen muddo dheer baa u dhaxaysay humadii saasay noqonaysa min bacdina mintii waa ibtida ilaaye bacdidii markii muuse loo celiyo mudaafna lasoo qadaro waxay noqonaysaa ibtida ilaa mintii weeye waa isla markiiba marku dhow waxay keenaysaa isla markiiba humadiina muddo kadib si marka labadaasu aysan isaga hor imaan uu dahaabi mudaaf ah soo qatay waxay noqonaysaa uma min bacdihi tegitaankii nebi muuse uu tegey ilaa ballan waa la qabtay xilli baa looga qabtay goormaa la aadahaya xilligii markii la gaaro soo maaha tegidda iyo ballan qabashada yaa dambaysa tegiddaa dambaysa tegidda baa dambaysa marka shayga waa min bacdihi dahaabkiisa kadib oo mar alla markuu saa u tegey nebi muuse mar alla markuu saa u tegey baa samaysateen waa dhanka mintu macnaha ka keenaysa humaduna dhankeedu waxa weeyaan waa ballan qabashadii hore iyo samaysiga laakiin mudda u dhaxaysay
وأنتم ظالمون داس waa la xaalayn karaa baa la yidhi biitikaadikii dibigaa la yeelashadiisa aad ku dulmi samayseen liwadcikum alcibaadata aad dejiseen fii kayri maxallihaa meesheedii meel aan ahayn aad dejiseen baadna kula dulmi samayseen walxaal antum daalimuuna kuwa dulmi samaynahaya adinkoo ah baad saas yeesheen ilaa shirki dulmi ka badan uma jirin ama jumlada in laga dhigo jumlo istinaafiya musta'nafaahun xaalo ahayn macnii markaa soo baxaya wa antum adinku sidiinabana ظالمون kuwa dulmi ظaalimiin haatiin dulmiba ina kama baxo markasta dabeecad baa u leedihiin ثuma cafawnaa cankum cafaadii wuxuu kuugu fasiray mufasirkaanu maxawnaa dunuubakum waana macaanideeda qaarkeed mar cafaadu waxay noqotaa wuu tirtirmay ama wuu tiray intaba mutacadiya laazim cafaa wuu tirtirmay alaharu raadkii iyo cafaahu wuu tirtiray mutacadiya laazim labada taas waana tirtiri cafaa marna wuxuu noqdaa wuu bataa xataa cafow waqaalu xataa idaa cafow waqaalu markay bateen qur-aanka cafaadii waxay noqotaa wuu fududaaday sahlanaanshaha khudil cafwa waxaad qaadataa alcafwa waxa sahlka qofkii ha ka dabageynin habaare alcafwa iyo yasaluunaka maadaa yunfiquun maxay bixinahayaan weydii qul alcafu wixii kasoo haroo fududaada bay bixinahayaan cafaadii markaa macaanidee saa u ogaatid baa markaa fasiranaysaa cafownaa cankum teebay marka munaasabata maxawnaa dunuubakum buu yidhi waa midii tirtiritaanka ahayd cafownaa cankum adinka xaggiinaan dunuubtii markaa ilaahay ka tirtirnoo ka baabeen min bacdi dalika alitikaad ka yeelashadaas kadib baan ka baabeen lacalakum tashkuruun si nicmatanaa calaykum nicmadan inii samaynay saaad ugu shukrisaan oo dunuubtoodii baaba'eedu soota yahay soota lagu ciqaabay oo dhibaatada loo geystay cafiga waxaa laga wadaa waa qabuuluhu atowbata inuu ilaahay toobadii ka aqbalay aakhirkana ilaahay seeftii in laga kor yeelo uu aqbalay taasaa laga wadaa cafiguna waa la kulmaa baa li ciqaab iyadoo lagu ciqaabay kadib waa lagu cafin karaa qufraanka taa uga duwanoo asagu waa dembigii dhammaan inaan laysu qabsan laysu ciqaabin qufraanku allaahuma akfir lanaa iyo wacfu canaadu saasay kala yihiin waid aataynaa muusa alkitaaba altawraata walfurqaana furqaankaasu waa cadfu tafsiir ba asagoo kale ay ilfaariqa kii kala saarahaya bayna alxaqi walbaatili walxalaali walxaraami kala saarahayaan tafsiirkaas asagu marka waa cadfu tafsiir yacni sifaad la isku cadfay ama waxaa la dhihi karaa saan horba u niri waa la kala duwi karaayo waa cadaf muqaayirahoo kitaabkuna waa towraadee furqaankuna waa mucjizaadkii kaleetoo la siiyey walaqad aataynaa muusa 9 aayaatin bayinaat furqaankaas wuxuu noqon karaa guushii la guuleeyey guusha iyada xaq iyo baadilka kala socoto qofku markuu guuleysto ciddii ku taagnayd oo dhan gadaal bay uga dibacdaa war armaan fiirina arrintiisa qofkii masalanay soo baxaya baa imaan kara nasrigaas waa lagu magacaabi karaa ama waxaa la dhihi karaa waa cadful khaasi cala alcaami oo furqaanku waa axkaamtii kitaabka kulminayay midkii la dhahdo lacalakum tahtaduuna min adalaali waid qaala muusa liqowmihi aladiina cabiduu lcijla kuwii dibiga caabudeen buu nebi muuse sidaan ku yidhi yaa qawmi inakum dalamtum yaa qawmi buu yidhi oo yaa mutakalim buu idaafaysan yahay waana u naadiyey qofka markaa u dhawaaqdid haddana aad ugu dhawaaqdid magac la jeclo leh qoomkaygiyo qabiilkaygiyo amarkii inay fartoomaan baa lagu xambaaraya qoomku marka waa ismu jamci oo mufrad ma leh ku lafdi ah laakiin mufradkiisu waa rajulun weeye wuxuuna khaas u yahay si khaas ah ragga waxaa ku tusinahaya ilaahay qowlkiisa uu yidhi laa yaskhar qawmun min qawmin walaa nisaa'un min nisaa waata haweenkii gooni loogu cadfay qoomku inuu rag ku dhacahaya tusinaysaa haweenka marka la leeyahay kadabad qawmu nuuxin kadabad qawmu luutin marka la leeyahay rag iyo dumar ba isuma jiraan wixii beeniyey qowm baa markaa lagu magacaabo waa taqliid magacii raggaa la xoog badnaysiiye dumarkiina waa ku jiraan laakiin haweenkan gooni iyagoo soocan qoom lama dhaho xaasilku waxa weeye raggoo soocanna qoom waa la dhahaa iyagoo dumarku la jiraanna qoom waa la dhahaa yaa qawmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla ilaahan aad ka dhigataan baad ku dulmiseen fatuubuu ilaa baari'ikum khaaliqukum allihiina abuuray min cibaadatihi muxuu ahaayey allahaas muxuu ahaayey ilaa baari'ikum usoo toobad keena wey min cibaadatii dibiga la caabuditaankiisana ka toobad keeno kasoo noqo baraa'adu waxaa leeyahay khalqiga waa la mid ama waa almubdicu baa abuuridda iyo bari'igu waa isla mid ama waa almubdic midka waxa soo bilaaba waa isagoon jirin keena khaaliqiguna waa midkii
isku qorsheeyo isku keenay isagoo sheegi jiro isku keenay labadaba waa faqtuluu anfusakum wuxuu kuugu fasira liyaqtulil barii'u minkum midkiinii beriga ahaayoon dhib geysano almujrima midkii dembaabay hadiluu yidhi oo maxay ahaayeen kuwii dibigaas caabuday waxay ahaayeen baa 12,000 markii nebi muuse mujrimiintii bilqatli u amray qaaluu nasbir bay yidhahdeen horta markii hore way toobad keeneen markay toobad keeneen baa lay dilkaasaa in shardi ah waa sabraynaa bay yidhahdeen fajalasuu way fariisteen bimuxtabiina iyagoo jilbaa xirtay guryahooda hortooda wa qaala lahum wuxuu nebigu ku yidhi man xalla xabwatahu qofkii jilbaxirkiisa fura ow madda darfahu ama araggiisa ilaa qaatili qofkii dilahaya indhaha ku fiiqa aw itaqaahu biyadin ama lug aw rijlin lug ama gacan ama lug iska xijiyo isaga ilaaliya fahuwa malcuunun marduudun towbatu towbadiisa lama aqbalo faأkhrijat ilkhanaajiru tooreeyadii iyo wasuyuufu baa lala soo baxay wa aqbaluu calayhim kuwii kaloo loo diraa lilqatli dil u soo aaday fakaana rajulu ninkii yarabnahu wiilkiisu arkayaa wa abaahu aabihiis wa akhaahu walaalkiis wa qariibahu qaraabadiisii sadiiqahu saaxiibkiis jaarahu dariskiis intuuba mid yaha kuu dilaya fayariqu lahu markaasuu u jilcahay walaa yumkinuhu an yaqtulahu inuu dilaa u suurtoomay nebi muuse see amarkii ku fulinaa bay yidhahdeen marka ilaahay markaasu wuxuu ku soo diray baa la yidhi saxaabatan daruuro sawdaa'a madow oo taqshal arda dhulka dhanba daboolaysa ka duqaanin sida qiic oo kale ah si uusan midkii wax dilayaa kala dilahaya uusan u garan fasharacuu markaasay dhex galeen yaqtuluuna min alghadaati subaxdii laga bilaabo ila alcashi ilaa galabtii ayagoo laynaya xataa qataluu 70,000 ilaa ay 70,000 dileen washtadda alkarbu kurbadii baa marka aad u darnaatay fabakaa muusa wa haaruuna baa ooyeen labadii nebi haaruunu fatadaracaa ila allahi tacaala ilaahay bay isu dulleeyeen oo is agdhigeen fankashafat saxaabatu daruurtii baa faydantay toobadiina waa soo degtay labadii qolana wuxuu yidhi ilaahay nebi muuse kii wax dilay iyo kii la dilayba waan kuu jannaynaya kaasna waa shahiidkana dembigiisa waan dhaafay qisadaanu marka waxay tusinaysaa xanuunka badan ayagu reer bani israa'iil hadda waaba kuwii waa dad ummad cajiib badan bay ahayd qisooyinkooda yaa badan waxaa laga sheego zuhaadooda iyo cibaadooyinkooda iyo dhibaatadooda kala bataba wax kala dardaran waxay tusinaysaa ummaddan ilaahay nicmada u galay toobada sida ilaahay ugu fuuday dembigii isaga soo har keliya bis go'aan ka qaado inaada u noqon haddana ka har intaas keliya ka qoome dadkaasna dil bay ku qaadanaysa fawafaqakum marka daalikum khayru lakum marka fatuubuudaas iyo faqtuluu fatuubuu marka maadaama dulmi aa samayseen toobad keena faqtuluudaas waxaa la yidhi haddii toobadkeenku dilka laftiisa yahay waa fa'dii tafsiilka ahayd saan u toobad keena waa tafsiil marka toobadkeenkii baaba sida ah haddii la yidhaahdo toobadkeenku iskiisay u toobad keeneen laakiin dilkaanu shardi buu u ahaana waa tacqiib bay noqonaysaa fatuubuu ilaa baari'ikum u toobad keeno ma toobad keenteen haa faqtuluu markaa kadib anfusakum naftiina dila bay noqonaysaa فوافقكم لفعل ذلك إلهين وافجيو وأرسل عليكم صحابة سوداء ضرور مذوبة كركين الله كصادر إلا الله يبصر سام بعضكم بعضا قاركين قارك كالوسا وأرجو فيرحمه سنقول حريصا حتى قتل إلى منكم لين كدل نحو 70,000 تضباطكم وحلا فتاب عليكم مركاسا إلهي كركين كتوبة أقبل قبل توبتكم إنه هو التواب الرحيم سا إلهي ساسوب توبة وأقبل هنا نحريصا hadda marka waxaa la yidhi nicmada meeshan ku jira aaway waatan la xasuuqay hadda diinkoodii in ilaahay ku badbaadiyey qaabkaana uu toobadii soo marsiiyey nicmada waa midaas mar kastaba waid qultum markaad tidhaahdeenna nicmadaa inii galna ilaahay xusuustii waqad kharajtum adinkoo baxa walxaal qad kharajtum aa baxday baad tidhaahdeen maca muusaa aad baxdeen nebi muuse maciise litacdadiruu saad ugu cudur daarataan ilallaahi ilaahay min cibaadati alcijli dibiga la caabudiisana aad ka cudur daarataan wa samictum kalaamahuna ilaahay kalaamkiisana xaal aad maqasheen intaas iyadoo laysugu keenay markii dibigii la caabuday oo taladaanu dhacday kadib bay qoladaanu dhacday wakhtaara muusaa qawmahu 70 rajula suuratu alacraaf ku imaan doontaa sidoo ama taa ahaata ama ka duunaato baa waxaad tidhaahdeen adinkoo ilaahay kalaamkiisii maqlay ilaahay kalaamkiisana maqashii bay yidhahdeen wuu maqashii markaasay kadib waxaad tidhaahdeen yaa muusaa weliba magaciisa ugu yahay nebi ilaahay oo male ilaahay wuxuu nebiga suubayni salawaatullaahi wasalaamu caleyh laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda lan nuumina laka
مكو رمينينو كو قرمينو مصدقا لك كوما رمينينو آمنا دي مركي اللام يلغو تعدسيو انقياد يهوغان سميتان بيبادنا بقو فسرتا حتى نرى الله جهرة إلى عيانا مقال أحن إلهي وعرقنون انتهى يوكو فأخذتكم مركز سادرتيد ما دام إلهي ويديستين أركتديس التوس أدونان إلهي لو أركي آخر أم بغو أركي النبي قلنا لقرهب صلوات الله وسلامه أمام ما هاني أو شيء بعد أنا بنانين أو ويديستين أمام ما هاني حجة رادينيسن حجة دين وابا إني عمدا أدينكو أركا يا فرعون لها لاتشيي أدينكي ليني بدباديي بدي ساس هاي ليني صخري هي ساس ويتهاد هدنا حجة كلا سي جوبيسا حجة مركا مرة بتان صومها وعناد وحين سادرت أخذتكم الصاعقة بريق بابا إن كل عضو إن قبست أخذتكم وحا إن قبطي الصاعقة الصيحة قيرو فموتوا مركا سالمتي وأنتم تنظرون أدينكو إيجا يما حل بكم وحي إنو كدقي أدينكو إن أحكو حيات ووحا لي قاركود قاركلو فيرنا يسوق لمن يسوق نولانا يهد مفسرين تنا وحا اسكو وافقين مركو إلهي يدو ثم دبديد مدكدب فانبعثناكم إن سو صارنا أحييناكم إن سو نوليني من بعد موتكم لبشدين كدب موتكنا وامد حقيقة أحبوها ميد كان لي يرهدو مددا أي دنشينا ومالن يهبين بهاي لباس اسكو وافقسين عن كوضا مالن يهبين مددو إني أهيد اسكو وافقسين موتكم من الحقيقة إنه يهوى الراجح لعلكم تشكرون نعمتنا بذلك سان نعمة إذا أقول شكرسان أن إنكو نعمين سونولين تاس ووحا لو سونوليي وحا ليري عمر قودي هذا أولي مناسي أولا ما يسترتان هي أرزاق دودي إذا موت كانوا مدق معجزابها غير أحد هذا عمر ريالكودي كل من لهاين هذا إلى قيامة صنع وظللنا أن ولبنا عليكم كركين الغمامة ضرورتي أن هوس وقدقني سترناكم بالسحاب الرقيق ضرور شلعسن بان إنكو أصنها غمامك والرأي بعدها يوا ضرورة شلعسن وعادك من حر الشمس ورحد كليل كيديبان إنك غا أسطرني تيه فيكس تيه ووادي بين الشام ومصر كياله قدر كيسو و9 فراسخة سقال عرفوف مكثوا فيه 40 سنة 40 سنة هلكا كجيرين متحيرين أيغو وريرسن وإنتي تغان عاو دقاقان بي عاوي markii waagu bariyo meeshay had iska dhaqaaqeen bay taagan yihiin intaasna waa socdaan waxaas ilaah ku aqaa suuratul maa'ida ku imaanaysa laa yahtaduuna ila al-khuruuj minhu waxay khilaafeen markii la yiri la dagaalama qoladii shaam joogto baytul maqdis joogtay bay diideen taasna marka lagu aqaa sidoo halkaas ku imaan doontaa waxba halkan yani waqtigan gelin wa anzalna alaykum korkiinana waxaan kulaylkii markay ka cabteen ilaa waa dadka dhibane بان ضروري إن كهو سنة كوركي إننا وحن كسو دجنا المن ملاب عركي يوصلوا يشمبرها حوصا يعني هو وما لبدودو من جوا أترن جبين ويان وحاصل إلى هذا والطير يشمبره الصمانا نوع الصمانة اللي إلى هذا ويان والصمانه يعني بتخفيف الميم والقصر أما هو شبهان أما هو يقوى كلوا عنا من طيبات وقلنا وحانا نري كلوا عنا من طيبات ما رزقناكم وحانا نكوي رزاقنا وحيابه سوا ونكسن ولا تدخلوا كيد سنين فكفروا النعمة بيكو كيد محوها هاي بيكو سارينو ودخلوا واكيد استينو فقطع عنهم ولا جوي ودوي دوونا محوها يتحري يستي وفسد ما دخلوه وحي كيد استنوا احنا نبي صوبا واكيد حديثك صحيحة لولا بنو إسرائيل لم يخنز لحما هدان ري بني إسرائيل جيري لحين كلي ما قرمين بي waxaa sababtu ahay wixii bay israadeen xashaysta ilaahay nicmad ilaahay taasoo markuu hala shimbirahaas marka waxay iimaanahayeen baa lay dabaysha keenaysa markaas intay soo kaxayso dabayshu bay soo kordhaysaa ninba intuu rabo kala baxaya kifaayadooda malabkaasuna habeenkii buu daama bilaabaya ama subaxiga markuu dhashay ilaa qoraxda ka soo baxdo soo daa saas haday yeelaan oo nicmadii ay ku jisaareen maxaa dhacay ee wax u dhibeen wama zalamuna bi ilaahi anagana waxna uma isdhibin bidalika waxaas ay sameeyeen oo ihsaankii jisaarida ay la qaabileen wax nooguma isdhibin walaakin kaanu anfusahum yadhlimuun kuwa yadhlimuuna dhulminaya anfusahum naftooda dhulminaya ahayn laana wabalahu
ciqaabka dulmigaasu baaskiisa iyo ciqaabkiisu culayskiisu calayhim ayaga korkooda ayuu ahaaday. tiihaas marka meeshiisana waa ku imaan doonaa, halkaasna waa ka wax un ka sheegahayo oo nebi muuse iyo nebi haaruun iyo kulligood xilligaasi ku dhex dhinteen intii uu jiray. kadib markii laga baxay waa tii nebi yuushac uu markaa dagaal ku qaaday oo intay amarkii qaateen markii saas loo ciqaabay oo ay furan doonaan caradii. subxaana allah rabbana taqabbal minna innaka